halkani waa magaalada Buurama ee caasimadda gobolka Awdal. Magaalada Buurama ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka taariikhda facaya muga weyn leh ee ku yaalla geeska Afrika. Sida ay shaaciyeen mas'uuliyiinta degmada iyo mudakarka kale ee ku nool magaalada Buurama ayaa sheegay in magaalada Buurama ay sanadkan boqol jirsanayso. Sidaas oo tahay, magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal waxay ku tallaabsatay boqolkii sane ee u dambeeyey horumaro ballaadhan oo kala duwan sida dhismaha, korarka dadweynaha, caafimaadka, waxbarashada iyo soo saarka dhaqaalaha. Sidaas oo ay tahay, muddooyinkii u dambeeyey bulshada ku nool gobollada galbeedka ayaa waxay si weyn isku weydiinayeen xilliga iyo goorta la qabanayo xafladda lagu weynaynayo boqol sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay magaalada Buurama. Maayirka magaalada Buurama Saleebaan Xasan Xadi, sheekh beledka gobollada galbeedka Somaliland Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar iyo qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka gobollada galbeedka ayaa si wada jira maanta ugu dhawaaqay xilliga iyo goorta la qaban doono xafladda lagu weynaynayo boqol sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa la gaaray boqol guuradii xuskii boqol guurada magaalada Buurama oo ah runtii taariikhi nagu cusub. Inteenan halka joogtaa, inta xilligaa jirtay waa yaraayeen runtii. Waa taariikh farxad leh, cidda Ilaahay ku soo beegay inay hadal ka geysato maanta oo ay u joogto xafladda. Adduunka daafihiisa oo dhan baa la iskaga imanayaa. Cid kasta oo magaalada Buurama gacan un ku lahayd ama taariikhdeeda wax ka taqaanay ama gobolkaba taariikh ku leh waa lagu casuumayaa intii jaan isku sumay, hadduu Ilaahay idhaahdo. Hawsha waa loogu talagalaynaa in la weyneeyo oo qiimaha ay leedahay la muujiyo weeye. Wax lagu qabanayaa horta khayriyada lagu qabanaya, hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta xafladdu waxa weeyaan waa shaacin in xuskaasi aw waqtigeedii gaadhay boqol jirsatay magaalada Buurama. Waxa ay tahay un maanta shaacin muddada la qabanaya la shaaciyo unbay maanta tahay. Sidaa u maayo ku sheegay, magaaladu waxay aasaaskeedii la bilaabay 1919 labaatankana degmada bilaabantay, laakiin kulka lagu dhawaaqay ee la ictiraafay ee la gartay magaaladii la deganaan jiray ee hore ee jaaraa horato in laga soo guuro oo la dego bartan la dego waxa laga joogaa maanta boqol guuradeedii wey. Waxaan ku wareejinay maayarka inuu isagu soo cayino, muddada uu soo cayino oo uu sheego si dadka dibadda joogaa intay iman kartaana ay u yimaadaan oo xafladda uga qayb galaan. Waa munaasabad qaali ah, waa boqol jirkii magaalada Buurama oo boqol jirsatay. Marka boqol la yidhaah, dhalinyaradu way yaabayba oo annaga lafteeda yaabano oo cid soo gaadhayabaltalaginta taariikhdii baan haynaa, taariikhdii baan haynaa. Sidaa sheekh Albert kuga sheekeeyey, waqtigii la degay lagu dhawaaqay la soo guuray, halkaa laga soo guuray waa taariikhdaa laga sheekeeyey. Inaguna xaq waxaan u leenahay inaan xusno, inaan la xuso oo dee magaalooyinka Soomaaliland ama Soomaaliyaba lama garanayaba muddadeeda magaalo san loo garanaya ma jirto runaantii. Wuxuu ku kooban yahay muddada la qabtay, wuxuu ku kooban yahay sanad guurada boqolaad ee maanta Buurama da'deeda ayuu ku kooban yahay. Waxaa looga baahan yahay taariikh ahaan iyo maxay noo qabsoobay iyo maxaan inoo qabsoobin, halkeen maanta maraynaa, intaasoo sanaan u qaybin doonaa, halkaan maanta marayno, haddaynu ku khasaaray, haddaynu ku faa'iidnay, waqti badan baynyaan geli doonaa. Waa inoo boqol guurada haddii la yidhaahdo, waa inoo wadajir, waa inoo walaalnimo. Waxa weeye nin walowba muraayad qaado, nin walowba muraayad, weliba aqoonyahanku muraayad weyn qaato, aad isku eega. Salaam. Waa Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka caalamiga Star TV, magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal.